بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دواada shabakada Soomaaliya IT Solutions. Magacaygu waa Bashar Abdullah Sheekh Maxamed. Maanta waxaan qaadan doonaa course ku saabsan web design and web development. Course-kan waxaan ku qaadan doonaa waxyaalaha asaaska waa web design iyo sidoo kale web development. Course-kan gudihiisa inta ku wada jirno waxaan qaadan doonaa afar qaybood oo qaybin doonaa. Qaybta koowaad waxaan ku qaadan doonaa waxa la yiraahdo HTML and CSS oo ah sida loo design gareeyo qalfoofta webka loona qurxiyo. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa waxa la yiraahdo JS ama JavaScript kaasoo wax ka bedeli doona behavior website-ka. qaybta saddexaad waxaan ku qaadan doonaa waxa la yiraahdo Bootstrap. Bootstrap luqad ma laakiin waxa waaye template diyaarsan oo ka kooban waxa la yiraahdo CSS classes iyo JavaScript classes. waxaan u isticmaali doonaa inaan ku qurxino ama wax uga bedelno website-keena behavior uu leeyahay iyo weliba design-kiisa. qaybta u dambaysa course-kan waxaan ku qaadan doonaa waxa la yiraahdo PHP ama SQL. PHP waxaan u isticmaali doonaa qaybta server-ka ayada naga caawin doonto inaan ku xirmano SQL database waxa la yiraahdo si aan uga dhigno website-keena dynamic oo uga gudbino static. waxaan samayn doonaa horudhac ku saabsan course-keena. maanta waan qaadan doonaa kadibna course-ka wuxuu noqon doonaa tutorial-ka mid taxane ah oo ka diyaarin doono videoyaal badan. haddaan siiyo horudhac ku saabsan course-kan wuxuu idin siin doonaa horudhac ku saabsan web design and development step by step from beginner to advanced level. waxaan ka bilaabi doonaa meesha ugu hooseyso waxaan gaarsiin doonaa heer advanced. sidoo kale course-kan wuxuu noqon doonaa project training course. tusaalahan project in isku tababarayo kale wuxuuna bari doonaa wax walba oo ku saabsan oo ugu baahan tihiin saa u dhistaan successful build complete websites. saa u dhistaan website dhammaystiran oo ah kuwa successful ah ama web applications ayadoo la isticmaalayo technique loo isticmaalo web development iyo codes qaab fudud. course-kan waxaan ka bilaabin doonaa waxyaalaha fundamentalska sida HTML CSS oo webka u ah asaaska. waxyaalaha qaadan doonaa waxaa kamid ah HTML5, CSS3, JS, Bootstrap iyo PHP saan hore ugu soo sheegnay. waxaan wali baahan yahay marka course-kan intaan gudihiisa ku jirno. qodobka ugu horeeya nogula baahan doonaa wuxuu yahay soft computer skills. qof course-kan qaadanaya waxaa qasab ah inuu yaqaano sida loo isticmaalo software ku jiro computer-ka alaashaas si loo rangareeyo computer-kaaga software ugu duuban ama loola soo baxo. sidoo kale knowledge of coding required. looma baahna wax aqoon hore inuu leeyahay qofka oo coding ah. sidoo kale waxaa qasab ah qofku inuu haysto PC, laptop or Mac. waa inaad haysataa aalad ama device ku baratikayso inta ku jirto course-kan. sidoo kale no software required in advance of the course. we will use free software. ma jiri doono wax software oo lacag soo bixin doono. softwares-kan isticmaali doono course-kan qaybihiisa dambe iyo bilowgiisa waxay noqon doonaan free softwares. isla maanta waxaa geli doonaa marka HTML oo ah qalfoofta website-ka. waxaa samayn doonaa horudhac ku saabsan HTML and then course-kan wuxuu isku xigi doonaa step by step. HTML marka ka baxna waxaan bilaabi doonaa HTML CSS isla ku geli doonaa. kadib waxaan bilaabi doonaa waxa la yiraahdo JavaScript and then Bootstrap. qaybta ugu dambeeya oo qaadan doonaa waxay noqon doontaa waxa la yiraahdo PHP iyo MySQL database. waxaan arki doonaa horudhac ku saabsan HTML. HTML waxaa la yiraahdaa the standard markup language for creating web pages. waa luqad standard oo loogu talagalay in lagu abuuro web pages-ka. HTML waxay u taagan tahay hypertext markup language. waxaa laga soo gaabiyay hypertext markup language. sidoo kale HTML describes the structure of web pages using markup. HTML waxay qeexdaa ama sharaxdaa qalfoofta ama qaabka web pages-ka ayadoo isticmaalaysa waxa la yiraahdo markup. sidoo kale HTML elements
waxay yihiin are the building blogs of HTML pages oo blogeska uu ku dhisan yahay HTML pageska. waxaa arki doonaa waxa la yiraahdo editors inta ku jirna course-kan ama HTML ahaato ama qaybaha dambe ahaato. marka rabtid code HTML ana qortid waxaad iska isticmaali doontaa notepad ama text edit. just notepad ku xiran computerka ku duuban oo ku soo baxo oo ku isticmaali kartaa. sidoo kale web pages can be created and modified by using professional HTML editors. sidoo kale web pages waxa loogu bedeli karaa laguna abuuri karaa iyadoo la isticmaalayo waxa la yiraahdo professional HTML editors sida notepad++ waxa la yiraahdo sublime text. marka si walba haataba waxaa fiican in la isticmaalo notepad. for line HTML we recommend a simple text editor like notepad. هذا استعماله PC or text editor edit هذا استعماله waxa la yiraahdo Mac. waxaa arki doonaa marka isla maantaba wax ku saabsan examples ama waxa bilaabi doonaa soo loo isticmaalo HTML. HTML marka isticmaalaysa sheegnay just waxu baahan tahay editor. waxaa iska isticmaali doonaa editorka caadiga oo ku soo baxay computerkeena. just waxaa isticmaali doonaa notepad marka la soo kacdid waxa ugu horreeya sameyn doonto waxay noqon doontaa faylkaaga save gareysid file save as. kadib waxaad raadin doontaa folderka aad ku save gareynaysid faylkaaga. tusaale kalena waxaan dhigan doonaa desktop baa iska dhiganaynaa. kadib waxaan raadinaynaa folderkeeni oo design document markana kadib HTML CSS meeshaan dhiganaynaa. kadib waxaa la bixi doonaa magaca taro u bixi introduction. kadib waxaa raacin doontaa meeshaan waxaa iska dhigtaa all files. kadib extensionka uu qaadan doono waxay noqon doontaa HTML. mar walba waxaa hubisaa extensionka faylkaaga inuu noqdo .html. meeshaan aa ka dhigtay all files. kadib waxaa leedahay save. faylkan hadda siis ku kicno wuxuu noqon doonaa mid ku soo kacaya browserka ku soo kacaya qaabka website soo wuxuu ku qornay soo jeedaan uu soo kacay laakiin wax ku diyaarsan ma waa page bannaan. waxaan awood siiyay inuu browser ku soo kaco extensionkaas .html-ka. waxaan noqon doonaa code-keenu waxaa bilaabi doonaa tallaabadii ugu horreysay oo HTML coding. HTML coding-ka mar walba waxaa la furtaa ka kooban yahay tag furan tag xiran. furan tag kadib waxaa qoray HTML waa xiran. waxaa sameynaya tab dhe HTML iska kadib dibna adeeg tab dhe kadib waxaa la imaanaa waxa la yiraahdo head ama madaxa page-ka. soo xirtaa headka. madaxa waxaa dhex gashan doonaa ciwaanka ama titleka page-keena. waxaa sameysaa title kadib waxaa gashataa introduction iska dhe introduction. soo xirtaa title. intaa markaa sameyno ma weyneen waxaa sameynaa hadda HTML furanay waa soo xirnay. taggan dhexdiisa waxa noogu jira laba tag oo kale. waxaa furanay head waa soo xirnay. headka dhexdiisa waxaa kusii jira titleki asna waa soo xirnay. intaa noo soo gareen kadib waxaan u welisaa browserka kadibna refresh wax isbedelaa keenay. just waxaa isbedelay titleka oo noqday introduction. waxaan sameynaynaa markaadkiina wax kusoo bandhigtay page-kaaga waxaa la isticmaalaa body tag. taggan body-ga waxaa loo isticmaali doonaa gudaha website-ka in wax lagu soo bandhigo. body xir
بعدين انت عقورنا وحرمنا سؤالنا قد عقورنا و بعدين بيكون هو فرق سوي ده مصابح وحاسس واحد مركا أفرتان تاج أو قوم من سنة أركض ولا كتير كده لكن هو تاج قوم من سنة مرة ولا سنة على هيتي مركا وكويسة هو واحد من تاج هو كسر حرمة ماشى هو فيس كده وحافورة على الهيد كويس وحكو جرى تايتل كاسم تاج كلاوي كده وحفرنا تاب بادي كان نقول أنا ماشى هو صبر لكم كويس وحلاقي سمين كده تاج كلا سؤالنا قال كان ضربنا وان وضع ضربنا أوان سمين وقال روح اسمان تونا وحلا هجوان كده وحلا وان عندما هجوان كده جاي هنقولنا تاع بكون عندهم تعفرتان وهذا أو أيوان كقرة تعفرت كلا وهذا كانت تاع أيوان عشان